السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبن يود السلامية This is your boy مصطفى عبد الرحمن واي أبن يود السلامية channel كان أدعوان السان ومصطفى استوديو سيارو ها مصطفى استوديو سيارو واي برنامج كنا أيها قد قلينا برنامج كنا عاوي حكو سابسيني هاي شنو حيالات يكو سابسيني هاي برنامج كنا برنامج كنا عاوي حان أغا حال درمنا للي يرتوي لشا قابكو اللي بسين هاي waa yaani waxa ka wada wiilasha adigu age ka markii laga bilaabo kasoo qaad waxa ka bilaabi kara age ka ila 18 ila 40 waa iska dhalinyar waa qofku markuu 18 ila 40 jiro iska dhalinyar ila 35 marka waxa raba qaabkii loo libisan lahaa waa hadda waxa ku soo batay dhanka bartamaha internetka meelaha badan dhalinyaro si raban iska libisanayaan si raban u libisanayaan marka libisanaysid waxa loo baahan yahay qaab aad u libisatid سمعنا كران هذا وحنا كتير نبغى 2018 إن شاء الله after 2 months راح نقلل ربنا 2019 مركب ما دام 2019 نقلل ربنا after 2 months حلو بهاي المنطقة أنا إنا قاب بسمات كاج قاب دريس كاج وحيال هاجر إنه حيال بنك بديش تبلو بهاي يعني مركب إن شاء الله قاب كل اللي بيسألها شن قيبة ضايع كلا دقيقة مركب شن تقيبة أيام ربعين هاك أكون حسوا قيبة كوادو حواي مركب عروس السعودية أما عروس اللي قاعد سعاسمه ama atahay qofkii aroosay Soomaada garan qaabka u libisan lahayd yaani qaabka u libisan lahayd baqooda kasoo qaad aroos baa laga soo casimay arooska markii laga soo casimay arooska baa socotaa waa iska baxday dhar baa iska xiratay laakiin markii arooska ma ahan brother kaas halkaas waa ku dhacay kartaa kasoo qaad waxa tahay qofka aroosaya tahay maadaama tahay qofka aroosaya حلايا با ما انت هاس انا دريس قالية سو قدتي در قالية سو قدتي سود قالية around 500 600 700 سود اسو قدتي لكن سود كاسو حلايا با انو كوسو بحي واي برادر او كوسو بحي واي دي سود كاس او سود كاس منتقانا اون اد كوسو بحي واي مركا اوكي مركا عروس سعوتي او دانيارت هاي حلو بها هاي قاب كان نقول بسيتي سو ما دقرن qaabka halka ku sawiran waa inaa u libisataa sidoo kale marka dhalinyar tahay oo arooska laga soo casimo waa marka arooska laga soo casimo oo qofkii laga soo casimo tahay aroos baa u socotaa marka waxa laga rabaa qaabka halka ku xusan sawirkan halka sawirkan aad aragtid inaa u libisatid baa laga rabaa okay waxa tahay arooska tahay maadaama arooskii tahay okay arooskii waa tahay arooska waxa loo baahan yahay qaabka u libisan lahaa okay arooska wuxuu u libisan lahaa qaabkan sida halkaana waa inuu xaruusku u libistaa waa aragtaa qaabkan waa isteelo kala duwan waaye soomaada garan waa isteel aad u kala duwan marka waxa la yaabaa mataqaanaa gabadhaada inay dhar isteel kala ku always waxaa isku daydaa inaad gabadha inaad match garaysid gabadha isguursanaysaan waa inaad match garaysaa waa inaad isku soo dhawaataan laakiin waa inaad ku libisato waxa la yaabaa mataqaanaa jaakad baa soo gadanaysaa jaakad waxa la yaabaa inaad jilbaha inay ku joogto ila jilbaha ina jaakada ku joogto marka maadaama jaakada ila jilbaha ku joogto foolxuma kusoo baxay because meesha picture la qaada snapchat la qaada xayal badan baa la qaadaya marka qaabkan ayaa loo baahan yahay inaad u libisatid waxa ka caruuska marka taas halkaas ayaa uga gudubnay midal labaad ayaa waxay tahay wadanka mareykanka joogna seasonal buu leeyahay yurub oo kale waa season waa kala duwan xilli summer xilli winter marka winterka wiilasha dhalinyarta qaar waxaa arkaysaa winterka walaa yaabsa mugta qaabka u libisanayaan qaabka winterada u xiranayaan inuu marka dhalinyarta ahay you have to attractive inaad tahay marka labiskaaga aad winterka tahay oo soo baxday banaanka oo soo baxday inuu gabadh ugu horeysa aad aragtaan oh my god inaad tiraado ay indhaha ma taqanaa kula raacdo ma fahanteen marka winterka qaabka u libisan leh waa su'aal isweydiin mudan winterka dad baa iska soo xiranaya jaakad weyn dad wax iska soo xiranaya wax kale dad wax iska soo xiranaya kuud iska soo xiranaya dad baa koof bahasha hoodka iska soo xirana maaha brother haddaa tahay 40 above ama 40 agaarte saarta u labisa cunaga ma galin laakiin the age of 18 to 35 ma aragtay you still young ma fahantay you still have a long way to go marka waa inaad labiskaaga qorxisaa marka winterka waxaad u labisan lahayd sida hadda qaabkan aad aragtay stylekan dharkan somada garan waa inaa u libisataa winterka somada garan
هذا كباها وكلا بعض عرقتها كباها سيفي عن بعض عرقتها كباها و it's perfect كباها اسمه كله سرويا كان شاكدان شاتي كان وحن وانتر كسانة أقول بسنة لكن حتى سيدا أقول بست brother حلوقوم ملاينا يقف وجوهرك وأركب حدها يقف كان good will مكيمد عطين كيرب good will لجميع قانون ملاينا حكوا ذا الدكان ماذا يركع معرتي ملا قف كان سامر كأقول بست brother وين سيدا أقول بستها okay وانتر كحاجة سوقة بحناي دل يرت إن شاء الله I hope you like it لبسكين أنا نجس عدل okay سامرك سامرك قفسي يقول لبسته قارباسي يقول لبسته قارباسي يقول لبسته لكن أنا حن كواني اللي عدل يرتها أو يعني إيش كي يقول عدل يرتها سامرك إني يقول لبستان سيدان آت أو قروح لبضن أدعركتان سو ما ذكرن هذا ويل كان سو مالك عارك ما شاء الله أد يقول لبسين هاي وحل سامرة لتوجع حل أد يقول لبسك سو قروح بدين هاي سو ما ذكرن ويل كان كلافيري أد بأسن لبسك سو قروح بدين هاي سمعت كلام كان كلافيري أب وقرح بدني هاي مركب ما دام اللبسك على أرتسي وقرح بدني لكن سمركي حليا وسمركي سافتنا أقول لبستي بالفيري سأنا أقول لبستي كسوق هذا يعني سمركي أقول لبستي حك صباح مش فايدة ملا برادر كم دقور سألها شو أبا يور عن تنمر كم أعرف ترى هذا متقنا ينو لا كور لا هوز كاي إيه سا ينو وايد كتقنا وايد دم به مركب حليا وبا ina ila kor la hoos ka eegto ee ka gudubto laakiin dil libskaaga shidka oo laakiin dil libskaaga u shidaya maart waxa laga yaabaa at least the chance 1% chance inuu ku soo salaamu alaykum hatta inuu ku tiraado sumaan garan marka fadlan qaabkan ha u libisan laakiin qaabka u libiso okay taas halkaas ugu gudubnay okay mesha way oo mesha at lugu baahan yahay mesha at lugu baahan halkan way okay marka date socotid yaani date shukaan soo socota ama gabar ba balan la leedahay ama gabar ba balan wada leedahay shukaansi oo socota shukaansi marka socotid oo dhig socotid qaabkeeba u libisan leen okay shukaansi oo socota gabadhu waxa ku tiraa oo let's go maxayda olive garden ba aadina I hope aadina waxa aadina adu allah raf maxayda jira ma fahanti maxayda has badan ba aadina marka wad iska libisatay dhaxdhaxraa waxa iska xirto iska baxday waxa laga yaab mutaqana ما شاء الله قبلهن أد أصول لبستان مركب ديد أصعدان مركب مير أصعدان أد بقبلهن أصول لبستان سمينا كران حلقة يا بقى قبلهن السوق رحيصة قبل جدودة درعسان على الدنيا قبلهن ما شاء الله أسكت صدقته مركب أد بحلقة قبل يعني هنا دريس كذا أد قبل ده متقنا حلقة يا متقنا إني سويدين أبا حسوا حيران ساعة مهمة دوحة متقنا عام مركب قبل ديد سكر عسان حا مهمة ده هنا ويديسي waxaa soo xiranaysaa inaa smash kareyno lacala hadda dhig isku raacayno smash kareyno kabahaaga kabahayga shaatigayga khamaarkaaga ino jaakada ino waxay xiranaysaa maqaan diracmeya waxaad at least waxay xiran doonta jaakada waxay xiranaysaa siyaashan fanta surwaalkaaga gabadha goonadeeda waxay xiranaysaa adiga ama dirac waxay xiranaysaa at least waxay smash kareyaan laakiin hayba umkhada sanobalana mkhadibla nobalana waska baxay kabi waxa xirtay sports ka xirtay surwaal chainis isku taagtay waxa ka dul xirtay jaakad weyn ba ka dul xirtay abaxda you know date ka gabadha xalay xogaa mid qaran markay first time karo in xogaa niyada ka nacdo marka waxa isku dayda always marka niyada socoto labiskaaga qurxi Soomaali garan labiskaaga waa in aad u qurxisa okay sida uu labisana marka qaabka uu labisana qaabka uu labisanaysid qofasi uu labistaa marka qaabka uu labisanaysid oo aniga oo recommendkayga ah aan jeclaan lahaa dhalinyarta qaabka uu labisanaysid waxa waa qaabkan hadda aad aragtid waa inaad labisataa masha Allah shaatiga waad aragtaa surwaalka waad aragtaa saacadda waad aragtaa kabaha waad aragtaa oo masha Allah waa smashing Soomaali garan sidoo kale qaabkan kale waad u labisan kartaa aad buu qurux badan yahay wataakad wa suud wa surwaalkeedii wa kabaheedii aad u qurux badan waa saacadeedii wa suunkii aad u qurux badan tahay sidoo kale waad xiran kartaa surwaalkan jeeniska kabahan aad aragtid oo xiran kartaa funaanada aad u jeedid iyo shaatigeeda waa isku tala galay waad u xiran kartaa aad u fiican tahay sumina garan okay taas waa saas laakiin my brother hadda sidaan u labisatid qaab kanada u labisatid brother ka tacbay noqonaysa hawshaada
soomaada garan marka waxaad isku daydaa qaabka inaad u labisan soomaada garan maadaama qaabka haddaad u labisatid oo gabadha u tagtid waxaa laga yaabaa mataqaanaa habeenka cashada keliya inta gabadha cunayso inay sugi laadahay marka cashada cunto waxa laga yaaba aniga maamada iyo casa lagu gooyo marka isku day inaad soo jiidashadaada inaad muujisid marka waxaa umalaynayaa hob barnaamijkan intaasu ku egyahay insha allah next one waxaan ka hadli doonaa ku saabsan markaad interview u socotid ama shaqo lagaa casimo qaabka u labisan lahayd ayaan ka hadli doonaa the next one insha allah subscribe samaysaan sidoo kale snapchatkayga waad aragtiin waa sidoo kale facebook pagekayga waa kan soo follow gareeya subscribe na dhahaa